بسم الله الرحمن الرحيم عاوة وحان جوغنا مد كمد مقايدها كويالا حيبت اللي يدو مقالة مقدشو سيداد هروو لسعوتين با شر جرايد وكهر مالنت رمضان كا وقبتي قدوميا قبل كبنادر احنا دوخ مقالة مقدشو وحو كلا هرلي دمان قوبها قناعسيقا قارهان مقايدها إيو قوبها إيو لوغو برتي إن لوغو قدو أما لوغو إيبيو أما لوغو استعمالو وحيابها ماندوريها قدوميها وحو أسميه عيدا قارة ولدق على أنشحة إيا آدابتا مقالة مقدشو عيدا كاس عاوة وهابين كيس الدحادة بش رمضان وحي سميين هولقل هولقل كاس ولقا سميه مقايدا عاوة نحجوغنو وحالقو سو قبطي ماندوريا كلا قدسان ونوعي كلا قدسان وسوكو جرا هديا النقطو حشيشكا خمريقا iyo maandooriye kale budaah oo runtii magaalada Muqdisho aad ku cusub oo kokaayna ee ciidamada waxay ku wareejin doonaan ee laamaha amniga qaybahooda ee u xilsaaran in lagu wareejiyo ee sidoo kale ee goobtan ee waa la xiray ruqsadii ay ku ganacsanaysana waa laga la noqday sidoo horeba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho awaamir ugu soo saaray in goob alla goobta lagu qabto waxyaabaha maanka dooriga laga la noqonaayo ruqsadii ganacsiga caawa laga bilaabo goobtan waa laga la noqday waxaan u mahadcelinaynaa taliska ciidanka ilaalinta deegaanka xamar gaar ahaan qaybta loo xil saaray anshaxa iyo aadaabta magaalada Muqdisho taliyaha howlgalada ee ciidanka ilaalinta deegaanka xamar oo iyagu fuliyay howlgalkan caawa ee lagu qabtay maandooriyahaasi ee waxaan ugu digaynaa dhammaan goobaha maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga inay ka waantoobaan inay u bareeraan iibinta waxyaabaha maanka dooriya weliba iyadoo lagu jiro bil barakeysan oo ramadaan oo wax walba la xaarintameeyey in lagu dhiirado in la gado waxyaabaha maanka dooriya oo goob public ah lagu dhexgado dadna markaasi ay imaadaan halkan runtii wax diinteena iyo dhaqankeena suuban aqbalaysa maaha gudoomiyahan hore ayuu ugu digay caawa laga bilaabana goobtan way xiran tahay maasanidi abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu ugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada